isla khilaafkaas markuu bilaabanayay qaabkee ay u bilowday taariikhda bal jiilka cusub ee hadda ku daawanayo aan wax badan aan kala socon taariikhda inqilaafkan iyo sida yuhuuddu loo soo dejiyay iyo waliba xilligaasi in ay jirtay dowlad in falastiin la yiraahdo walow hadda la yiraahdo maamulka falastiiniyiinta runtii waxaa jirtay in gumaysiga ingiriisku uu ka baxay 1917 waddanka magaalada Qaasa iyo dhulka reer Falastiin iyo dhan maadaama laga qaaday dowladda Cusmaaniinta kadib waxaa dhacday in halkaasii uu qabsaday gumaysigii ingiriiska markii laga qaaday in la soo dejiyay nimankii sahnuuniyiinta oo laga soo qaaday wadamada Raashiya iyo qaybo ka tirsan bariga fog ee Yurub gariga dhexe markaa fiiridina waa goob xasaasiyad ah oo islaamka iyo yuhuuda yihiin goob markastaba khilaafkooda uu badan yahay marka taariikhda marka dib u fiirisid waa meel diimihii hore ee samaawiga ibraahimiga ee saddexda ah waligoodba isku haysteen taariikhda hore ee fog laakiin taariikhdan casriga ah waxaad u qabtaa in ay yuhuuddu ay xilli dhow ay yimaadeen xoogna lagu soo dejiyay bariga dhexe waxaa jira in dadka tahliiliya arrimaha in israa'iil iyo falastiin gaar ahaan ee masjidka barakeysan ee qudus inay leeyihiin way la rogtay Israa'iil laakiin waa suurtagal weysay maasha kaliya ay yuhuuddu ay doorteen waxay ahayd in la dejiyo magaalada Qudus iyo eeriyada dhulka barakeysan ee Masjidul Aqsa Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadiyaal halkani waa SMS TV ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno xaaladda magaalada Qasa iyo waliba taariikhda soo jireenka ah iyo khilaafka u dhexeeyay Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin sidoo kale waxaan eegi doonaa goormuu bilowday khilaafka Israa'iil iyo Falastiin aminaada yuhuudda ee dhulka carabta iyo sidoo kale dhalan rogga ay ku sameysay goobaha barakeysan ee masjidul aqsa qudus iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa sharciyada caalamiga ee israa'iil iyo go'aanka la xiriira carabta iyo guudaan caalamka iyo sidoo kale maxaa xilligan israa'iil ka hortaagan in ay dagaal dhanka lugta ah ay ku gasho qasa sidoo kale waxaan eegi doonaa taariikhda iyo sooyaalka ururada ka dagaalama dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale mustaqbalka dagaalka hadda ka soconaya maalintii 22aad qasa halka uu ku dambeyn doono ayaan barnaamijkeena gaarka ah ku lafguri doonaa waxaana barnaamijka ila falanqeynaya isla markaana studiyaha koobaad ee telefishinka SMS marti ugu ah falanqeeyaha arrimaha caalamka iyo Soomaaliya Mustafa Wasame Sabriye isla markaana bartay cilmiga siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga Mustafa Wasame Sabriye ku soo dhawow telefishinka SMS marka xigana barnaamijkan waan gartay Mustafa markii aan eegno aan dib u eegno taariikhda iyo sidoo kale aan soo bilowno xaaladan ugu weyn adduunka oo dhacdada ugu weyn ee warbaahinta caalamka ay ka hadlayaan oo ah dagaalka Qaza iyo duufaanta Al-Aqsa dan marka hore ku bilowno goormo ayay bilaabatay khilaafka Israa'iil iyo Falastiin waa maasantahay Cabdicasiis runtii markii laga hadlayo khilaafka Yuhuudda iyo Israa'iil runtii waa khilaaf aad u dheer oo qiyaastii 75 sano cagaalisiigalaya laakiin khilaafkani cusub waxa uu dhashay 1948 markii la aasaastay waxaa reer galbeedku ugu yeeraan qaranka casriga ee Israa'iil oo halkaas uu sahnuuyiintii wadamadii reer galbeedka halkaas la soo dejiyay magaalada Qudus iyo magaalooyin fara badan oo ku yaala dhulka Falastiin oo dadkii Falastiiniinta xoog looga qaatay marka qiyaastii waa 70 sano ayuu khilaafkan hadda jiraa isla khilaafkaas markuu bilaabanayay qaabkee ay u bilowday taariikhda bal jiilka cusub ee hadda ku daawanayo aan wax badan aan kala socon taariikhda inqilaafkan iyo sida yuhuuddu loo soo dejiyay iyo waliba xilligaasi in ay jirtay dowlad Falastiin la yiraahdo walow hadda la yiraahdo maamulka falastiiniyiinta runtii waxaa jirtay in gumaysiga ingiriisku uu ka baxay 1917 waddanka magaalada Qaasa iyo dhulka reer Falastiin iyo dhan maadaama laga qaaday dowladda Cusmaaniinta kadib waxaa dhacday in halkaasii uu qabsaday gumaysigii ingiriiska markii laga qaaday in la soo dejiyay nimankii sahnuuniyiinta oo laga soo qaaday wadamada Raashiya iyo qaybo ka tirsan bariga fog ee Yurub sababtuna waxay ahayd looga soo qaaday waxay ahayd xasuuqii naaziyiintii Jarmalka ay u geysteen xasuuqii yuhuudda loogu geystay holocaust taasaa keentay in axdigii Balfour ee wadamada reer galbeedka ay soo qaadeen dad yuhuud ah oo in lagu abuuro gaar ahaan bariga dhexe markaa fiiridina waa goob xasaasiyad ah oo islaamka iyo yuhuudda ay yihiin goob markastaba khilaafkooda uu badan yahay marka
تاريخ ما كديبو في رصيد وعمل ديمه هراء سماوي إبراهيمي كأسد هذا ولي جود بإسكوهستين تاريخ هراء فوق لكن تاريخ عصري واحد وقبته إن اليهود أي حل لو يمادين حقن الوسو دكيي برجله ما كان حقنا إن سأش كتاب رامش كنا إن أمناد إن يهود أي يعربتا لولك بركيسن سوي هاي يهود هي أمسين إنه دول كان يهاي دول كي أو ياش إنه دول كان يهاي دول كي أو ياش دل هاي جري أو أنا آخر كان النبي عيسى عليه السلام وكسو دقي دون مجالد القدس بركة سداس أمينات داس أي هستان أو وحي ربان إنا لقى قادم مجالد القدس أو يو أركان مجالد بركة سن إسلام كدنك كلام مركا في رصيد مجالد القدس وحكوية على مسجد كالأقصى أو ماشي النبي صلى الله عليه وسلم لقى دلمي وأنا جوبت سد حاد إسلام كو بركة بدن مركي لقى صدق لبدا حرم مركة إسلام كيهود مركة استوى وحي كجير الله لان ما دابا اي تاي غوب تاريخي او لبدا ديمود اي او وين اسلام كي يهود كريستانكو ميل اي ودا قيمه اي تاي وان غرتي ان waxaa jirtay sida sheegtaba in khilaafkan u dhaxeeyay muddo dheer in falastiin iyo israa'il iyo dib u deegaameyntii in dhulka barakeysan ee qudus hadaba in sharci nooce ah ayaa loo maray aasaaska dowladnimada israa'il dowladnimada Israa'iil ee casriga ah waxaa lagu aasaasay axdigi la oran jiray axdigi Balfour 1917 ee galbeedku ay ku ungeen dowlad la yiraahdo Israa'iil maadaama Israa'iiliyiintu aysan lahayn dowlad gooni ah wixii Israa'iiliyiinti markii Naziinti Jarmalka ay xasuuqeen kadib ayaa wada tashi guud wadamada reer galbeedka waxa ay ku yeesheen wadamada reer galbeedka yeesheen kadibna waxa loo aasaasay axdigaasi Balfour oo Ingiriiska horkacay marka meelo badan la isku dayay in la dejiyo oo Afrika ay kamid ahayd Msimbi Uganda laakiin waa suurtagal weysay meesha kaliya ay yuhuuddu ay doorteen waxa ay ahayd in la dejiyo magaalada Qudus iyo eeriyada dhulka barakeysan ee Masjidul Aqsa halkaas ayay axdigaas ayaa lagu aasaasay kadibna qaramada midoobay oo wadamada reer galbeedka ay gacanta ka riixayaan ayaa markasta waxay isku dhareen jireen in dhulkan islaamka ah markasta laga qaado kadibna dagaalo fara badan dhaceen ayaa falastiiniyiinta iyo wadamada muslimiinta lagu guuleystay in dhulka barakeysan aysan gacanta ku dhigin waa gartay in waxa jira in dadka tarxiiliya arimaha in Israa'iil iyo Falastiin gaar ahaan ee masjidka barakeysan ee Qudus inay leeyihiin in way la rogtay Israa'iil ee ku sameeyay dhulkii barakeysnaa oo muslimiinta ay lahaayeen marka muxuu yahay dhal rogaas rugo markii gumeysi maal qabsado wuxuu bedelaa dhaqanka wuxuu bedelaa culture wuxuu bedelaa magacyada goobaha tusaale ahaan magaaladii Qudus ee barakeysan waxay u yaqaanin Jerusalem magaaladii Khalil oo nabiyal badan ay ku aasan yihiin waxay u yaqaanin Hebron taasi waxay rabaan in ay taariikhda jiilalka dambe ee wadamada Islaamka ay baabiyaan iyo goob kasto oo taariikh Islaam ay rabaan in ay yuhuuddu magacyada ka bedelaan ayna dhalan rugaan si taariikhda dambe jiilka dambe ee wadamada muslimiinta iyo caalamkii hore markii taariikhda dib loo reebo gabi ahaanba la tiriyo marka dhalan ruggaasi wuxuu ka dhalan karaa hilmaam taariikheed in la hilmaamsiiyo dadka Soomaali Islaamka ee ku dhaqan magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin iyo waan gartay markaan dib aan u jaleecno taariikhda in dagaaladii in carabta Israa'iil soo dhexmaray in muxaan ka xasuusanaa maxay sii ku kala duwanaayeen qaabkeese u kala dhaceen haddii aad dib u xasuusiso jiilkan cusub sida Cabdi Axiis dagaaladii kala duwanaa ee Israa'iil iyo wadamada Carabta oo isku dhinac ah iyo reer galbeedka oo Israa'iil taageeraya runtii saddex dagaal ugu weynaa dagaalkii 67 iyo dagaalkii 73 ee laba intifaado oo kala duwanaa runtii dhibaatada dhacday wadamada Islaamka waxa kamid ah inaysan wadamada Islaamka istaraatiijiyadii cadeed ee diblomaasiyadda aysan adeegsan runtii dagaalkii 67 dhul badan lagu qabsaday dagaalkii 73 oo Masar hoggaaminaysay buuraha Golan Heights iyo qaybo kale ka tirsan dhulka Masar oo Sinai ay ka mid tahay ayaa lagu qabsaday inkastoo Masar gadaal dib dhulkaasi laga siiyay laakiin haddana taatikooyinkii la adeegsado dhan waxay noqdeen wax lagu guul u dareystay intifaadooyinkii dambana waxay noqotay in la dhaho reer galbeedku dhahan waxa loo yaqaan two state solution hadda laga soo tagay oo la noqdo one state solution oo hadda waxaad arkaysaa wadamadii macnaheedu yahay in laba wadan halkii hore ee reer galbeedku soo jeedeen ay jireen waxay ahayd two state solution laba wadan oo Falastiin iyo Israa'iil oo daris ah laakiin hadda waxay noqotay one state solution oo ah in meesha dhan laga saaro Falastiiniyiinta marka aan dib u soo laabano marka dagaalkii saddexda dagaal markaan aragno dhacdadii hadda u dambeysay oo 7 bishan dhacday waxa la intaan bilaabon ka hor waxa jirtay dhaqaaqyo yuhuud ee waday oo masjidka barakeysan ee Qudus laftigiisa ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysanaysay oo la rabay in xataa dib u habeyn wax lagu sameeyo
مرك إن وحلي حماس مركي أكثر دقائق هذا سي قرشة إن يهود دونيسي إن قسكو قبضته مرك دجال كي دعائي تدوبدي بيشان محوق الدونا دجال هذه هري طوفان الأقصى سيد إسرائيل وربهن تدو يربهن رجال بيت قوت المامين تعدد المراكن كويتون سبتمبر روح يكون عمل أي أو أحد إسرائيل بكوس رول أي إر يدل يهوى كحنبين إن دولة أنت أصلا موساد كإسرائيل هي ده سيردون كإسرائيل فهموا ويرون تو حكوا أحد عيب ودن كم إسرائيل يدوني درع قلبتك مركا دوفان تألق سوى حي جواب وأحد اللي بعتاد ضد كراف فلسطين مدة كهاي مجالات قصة إدانت قلبات حوق الوهستو تحسينه حي أبورت إن كعذان وين أو إلى حتى تاريخ لا يبني هاي كو قاضن دول كاسي لهيستو إدانت قلبات وبيج أردن تحسين waxay sababtay in wadamada reer galbeedka ay ka qeyliyaan marka duufaanta aqsa waxay waji cusub oo awood cusub oo falastiiniyiinta u soo baxday oo laga hortagay nidaamka isticmaariga ee Israa'il isla dagaalkaas markaan eegno maalintaas waxa la tilmaamaa inay ahayd maalintii ugu geerida dhimashada badan Israa'il oo ilaa hadda waxa la tiriyaa in 1400 oo Israa'iliil ay halkaas maalin ugu dhinteen ee weerarkaasi ee duufaanta Al-Aqsa oo ay qaareen ee garabka ee military ee Al-Qassam ee Hamas marka fiiriso qaabka ee Hamas isku abaabushay dagaalkaasi ka hor iyo natiijada ka soo baxday dadka qaar ee falanqeeya siyaasado waxay leeyihiin waa arin ee yahuuddu ee markii hore ay damacsaneed oo ay rabtay in dhulka sida hore u sheegtaba in dagaal dhaco ka dibna ay dhul kale ay qabsato oo shacabka reer Falastiin leeyihiin markaan la barakiciyo waana sababta keentay in ra'iisul wasaaraha in Israa'il uu ku dhawaaqo in 2 milyan oo ruux oo shacab reer Falastiin ah inay koonfurta ka guuraan oo ay galaan dhanka iyo Masar markaad fiiriso mal dhig kara in Israa'il ayaa markii horeba wax ka ogeey dagaalka balse waxay ku noqotay lama filaan markastaba Israa'il la jiifiyay banaan wixii Soomaalida la oran jiray waaye Israa'il markastaba waxay rabtay magaalada Gaza oo lagu tilmaamo xabsiga ugu weyn ee kor ka furan in ay si dadbanba waligeed ku qabsato si taariikhda gabi ahaanba looga tirtiro wadanka Falastiiniyiinta oo Urdun iyo Masar lagu daro taasi wadamada reer galbeedku markastaba hamigoodu u ahaa in ay burburiyaan wadanka Falastiin laakiin Al-Aqsa iyo yaani duufaanta Al-Aqsa waxay ahayd mowjad cusub oo wadamada reer galbeedka ku noqotay wadna xanuun taasoo yaani wadamada reer galbeedka hadda markastaba Israa'il ay booqanay madaxweynayaasha reer galbeedka dhan waxay u tagayaan Israa'il ay ku dhahay waxaan garab taaganahay Israa'il laakiin nasiib darrada waxa way dunida muslimka oo la rabo inay garab istaagaan hadda wixii hiil iyo hoob ah waxa laga helay wadanka Turkiga oo isagana afka oo aan ficil ahayn marka Israa'iliyiintu waxay u qabtaa dagaalka socda inay qayb cusub galiyeen oo ah inay dhulkaas daanta galbeed iyo wabiga Urdun gaar ahaan magaalada Gaza inay gabi ahaanba taariikhda ay ka tirtiraan inay qabsadaan si ay sanduulaan dambe Hamas u soo qaadin. Waa gartay in markaas fiirso sharciyada caalamiga ah iyo Israa'il maxaa ka dhacay? Sharciyada caalamiga ah Israa'il waxaa ka dhacay isbahaysi oo marna aad u qabtid markii Israa'il rabto inay guryo daanta galbeed ka dhisato wadamadii hay'adaha xuquuqda aadanaha waxa uu qabtaa inay ka aamusan yihiin markii dhibaatoon falastiiniyiinta loo geystana iyadana lamid runtii sharciyada caalamiga waxa uu qabtaa inuu hal dhinac ka raran yahay sharciga caalamiga ma qabanayo wadamada xoogga leh ee Israa'il dhibaatada uu geysay reer Falastiin laakiin wuxuu qabanayaa markii Israa'il dhibaato loo geysto marka sharci caalami ma jiree waa wadamar qowd weyn sharciye degsadeen oo rabaan inay dunida ku xukumaan waa gartay sharcigaas markaas fiiriso intan iyo markii in duufaanta Al-Aqsa ee bilaabatay waxa jirtay ilaa 4 qaraar oo qaramada midoobay la geeyay oo 3 kamid ah in codka fiitooga ah loo adeegsaday oo Mareykanka iyo wadamada kale ee galbeedka qaar kood waxa waday Ruushka Brazil qaar Mareykanka waday laftigiisa inta way guul dhaafteen markaas fiiriso sharciyada caalamiga ah iyo qaramada midoobay qaabkay uga falcelisay arintan maxaa dhigi kartaa ama ku sifeyn kartaa waxaan ku sifeyn karnaa wax marnaba aan la dul qaadan karin because qaramada mid waxa loo dhisay waa sharciyada caalamiga ah inay nabadgelyada adduunyada iyo xoolada meelaha ka jiraan inay xalido laakiin waxa uu qabtaa markasta oo dhibaato Israa'il bariga dhexkay waxa kaliya ay adeegsanayaan waxa waa waan wada hadal in la adeegsado oo Israa'il ay raadu qaynta jooji Falastiin ay raadu qaynta jooji ma jirto xal waara oo dadkan 75 sano ugu dambeeyay dhulkan bariga dhexe dhibaatada ka jirta xal loo keenayo ma jiro laakiin markasta ay waxu qabtaa hal dhinac inay wax ka eegayaan waa gartay in dadku waxay is weydiinayaan in dagaalku maadaama uu 20 maalmood oo sii dhaafay ilaa haddana wali duqayn kaliya ee Israa'il ay wado maxaa ka hortaagan in ay dagaalka dhulka ah ay gasho dhowr jeerna wasaaraha
إسرائيل نتنياهو waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay dhulka dagaal ah la galaan runtii waxaan leeyahay inay dhulka galaan Israa'il walwal badan ay ka qabaan because Mareykanka wuxuu uga digayay wixii Soomaaliya ka qabsaday 92 inay ka qabsado Gaza because meesha Gaza waxa way dhul muddo kooxda Hamas oo hub fara badan haysato ay ku haysato waana dad ay ka go'an tahay inay dhintaan marka military-ga Israa'il marnaba uma bawaacdhigi karaan inay Gaza galaan waxa kaliya ay sameyn karaan waxa way inay duqeyn ku baabiyaan magaalada Gaza maahane duqeyn military oo ay magaalada gudaha u gali karaan hadda aniga falanqeyn ahaantii ima muuqato waan gartay waxa waxaa dhacday in tiro saddex mar ah oo habeenkii xalay ama habeenkii jimcaha u dambeeyay isku dayday in Israa'il ay gudaha u gasho ku guul dareysatay marka in markaan u soo laabano in urrada ka dagaalamo in dhulka reer Falastiin maxaan ka naqaan urradaas ومستعد عسيس الرضا أن كنا قانو حكم إذا أور كبير له وياسر عرفاده هو جامي جري وقرب قن يرصع بسك على هذه رجال بيت كسيد أول حنا دان أول حنا وأور مركز تبع حقوق ذا فلسطينيين تا سن بعد اللي جري هذه ربي وبي له ما هذا وحال محمود عباس قبل مازم أيام مدحوينا كأ سيدو كل واحد جرى أور كحماس وقرب كميلتري إسلامي جهاد يقرب يك على لا مرك أيك وحي أميسين إن حل كفلسطينيين تأي إسرائيل إن تها إن حقول سكون مقوني مرك الرضا سي الرنا والرسل مئة أو إسرائيل حرير توس على الله هن الرنا والركس وهرجل سيد حماس أو دجال بأن كل جرى إسرائيل مرك الرضا سي سنديه قدام بي واحد وقبتها إسبدلوا وين إيه كل عين هذا لبح حرون أيا جرتة جازة واحد كان أورك حماس مجال هذا رمال لنا واحد كان أورك بيلو إن مركز في الصدقال كذا صعود دفان تلاقصة إن أوردا سي كذا سن دول كهرف فلسطين مكمل دسين مسوي كل دوين وكمل دسين وحق جاسة كصعود محمود عباس قبل مازي ما أنت اللي دقي إسبتالك جاسة مدحوينها مريكن كل بلان سنة كلن كوال باجي سبته أه وحال دقي قاب برمجيتة ضد برمجيتة أي جوان مركز يبعت هذا حلقة سكر على فلسطينيين تا يدوني دا مسلم كاي إن كسر لقى عمصايو لكن قلبي أهان ولو تاجر سين إسرائيل waan gartay in Soomaaliya marka soo laabanno go'aanka Soomaaliya muxuu yahay dagaalkaas go'aanka Soomaaliya waa xambaareen Soomaaliya durufa gaar ah ayaa haysta oo amniga ah marka tabar aan falastiiniyiinta aan ku garab istaagno ma jirto laakiin xilliyadii hore dawladdi kacaanka siyaad bare waxay ahayd Soomaaliya waxa jiray laba dal oo Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya in lagu tago mamnuuc ahayd wax ka mid ah Israa'il wax ka mid ah South Africa oo midabta korkii ka jiray marka markastaba Soomaalidu haba tabar yaraadaanay waxay garab istaagnaayeen falastiiniyiinta oo qadiyadaas inay tahay qadiyad carab ah qadiyad muslima qadiyad islaama inay tahay aan marno dhulkaas aan la dhiibi karin markaad fiiriso in dagaalka in hadda soconayo xaqii ayuu ku dambeyn doonaa muxuu san noqon doonaa odraskaaga aad fiiriso odraskaygu wuxuu noqon doonaa Israa'il oo dagaalkaasi dib ugu laabta magaalada Gaza iyo in xal kale la raadiyo hadda dhimashadu 5000 qof oo falastiiniyiin ah ayaa maraysa 1500 yuhuud ah ayaa la sheegayaa 200 qof in la afduubta la sheegayaa qaxooti yuhuud inay meelo kala duwan oo Israa'il u qaxayaan la sheegaa marka xalku wuxuu noqon doonaa Israa'il inay yeesho waxa la yiraahdo two state solution ama dawlad laba xal ah inay keento wayna ku jabi doontaa marka aad fiiriso in falcelinta caalamka gaar ahaan shucuubta dunida idoon la kala saarin yuhuud iyo muslim iyo kristanba dibad baxay waaweyn ayaa ka dhacay wadamada waaweyn sida Ingiriiska Mareykanka Turkiga Masar Iraq iyo qayb badan oo ka mid ah wadamada dunida kuwaas oo dhamaantood taageeraya shacabka reer Falastiin yuhuudana ugu baaqaya in duqeynta ay joojiso markaas fiiriso caadis kala saaray in dawladaha adduunka gaar ahaan kuwa reer galbeedka ma dhigi kartaa xal kale ay keeni karaan oo ka duwan dagaalka hadda soconaya xal kale inay keenaan qasbiyan waaye because awoodaha istiriiraya isku ma baa yani awood isku barbar dhigmata ma aha Israa'il hubka isticmaalaya iyo hubka reer Falastiin isticmaalayaan wax yani barbar la isku barbar dhigi karo ma aha adduunyadiina day cambaareen ay ku soo koobtay marka Israa'il cadaadiska hadda lagu saaray waxa waaye inay liiraado duqeynta jooji Gaza-na loo fasaxo gargaarkii inkastoo gargaarkii qaybihii ugu horeeyay dhanka Masar uu ka soo galay marka aakhirkan waxay noqon doontaa yuhuud in lagu qasbo inay meelahoodi ku laabtaan lagana tirtiriyada ah inay Gaza qabsadaan bariga dhexana falastiiniyiinta Urdun iyo Masar lagu kala daro waan gartay ugu dambeyntii markaad fiiriso xaqee ay ku dambeyn doonaa maxabiista Israa'il laga haysto ee gacanta Hamas ku jira Hamas fursad qaali ah haystaan fursada qaaliga waxa weeye inay ku gorgortami karaan dadka kumanaanka qof ee xabsiyada Israa'il ku jira 200 qof hayaan inay kula gorgortoma gaar karaan maxay waa fursad أو ضد مهيسن مركا وحنس لايا فرصة دوين إن سكولومين وأي محابيس تاسكو منام محابيس وحبسي وجر إنه كسوفران دونا
وتألو مع سنتها هي جب جبدي إن محاد كدر لين جب جبدي ما حكتر لها دمان دت كري فلسطيني إلا جرب استاجو محاي ل humanity جو حلا ده حيو كم حرم الدين كم حرم ميدب قف كست أو درين بني آدم ما تعبان عيا مجالد أن أو حبس كور كفر ولا جحر إلا بومبين عيا جرجار هلين تاسي الدين أقبل هسا أما إسلام أما كريستيان أما يهود هن قط مجرتو مرك الله إلي ري فلسطينيين وتعالى ما سنتهي إن دعوة ديال كاسين وحوها إن مصطفى سماء سبريه أو فلنقية أرمها عالم كي سوماليا سيدو كرانا برتاي علميغا سياسة دي حريركا عالميغا وحانو إلا فلنقيني برامش كان غاركا هانكو إغيني حالة دا دقالكا إن قزا يسيدو كالي تاريخ دا إسرائيل عربتا إيولي ومستقبل كحيابا الله فلنكرو هديا آن ديب أمن عسنو إن وركي قدن بي دانكا الدبلوماسية دو حايشيغيان إن ولي أو سعود دالة إدونا يان إن قرامة ميدوبي قرار كسو ساران غلاها شان يتبانكا ودان لو يقانو غلاها أمنيغا قرامة ميدوبي كواسي أو دونا يه إن إسرائيل حوغ لغو سارو إن جوجيسو دباتو ينكا إكا جسنيسو إن شعب قرار فلسطين كنو دالكا إن لول قرار فلسطين سدوه كالو حاجيري إن قرار إن جمعيه سو سارتي ودين ودامادا قرامة ميدوبي كوم بدوبه غلاها لودن يهي او اي ودي دولد جوردن تاسو لفتيغادا لوغو باقي ان غرغار لغارسيو لانا عباري دوغينتا سيدو كلو حاجيرو ان عراكال الاتة ودامدا اسلام كو اوغو هريو تركيغا او بنانباح وين او كدعي اسطنبول او كوشيغي ان لو دول قادن كري ان اسرائيل دوغينتا شعب كري فلسطيني كوهيسو سيدو كلو حاجيري ان دبلوماسيين ان سفارات دا ان اسرائيل تركيغا كويالي ان لغاس عليي سمركانا وزير كارمها دبدا إسرائيل أو هالوحة والشيء إن حرير كيود حيي تركيا إسرائيل إن وكفر صنع يعتبر كان دبلوماسيين تا إسرائيل دبلوغس علينيو وروح على مسألة كتاعن تهاي إن هالجلكا ودوانكو دواقي إن نتنياهو لولك إنه كوجل دارا إلى هذا موسى إسكو ضيع بدن أوسمي وكوجل درستي تذكر لو حاجرتي إن إيران لفت جدوب إشكتها دي إسرائيل أي جزاه وجشوا إن لكل مدونتو عذابتي دونكا arimaas mukul soo xor waxa jiray in qadar ay mar dhaw sheegtay in ay gabi ahaanba in fashilmeen isku day la doonayay in maxaabiista in Israa'il ee Hamas gacanta ku hayo in ay fashilmeen kadib markii afayeenka Hamas oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in loo baahan yahay markii hore in la sii daayo maxaabiista jeelka Israa'il ku jira ee heer Falastiin ee kumanaanka ka badan isla markaana Israa'il ay joojiso duqeynta balse hadii aan taas sameen in eegoon aysan marnaba aysan sii doonin doonin maxaabiista 240 ka ah ay gacanta ku hayaan war soo baxay waxay sheegayaan in 8 muwaadin oo dhalasho ruushka haysta in Hamas ay sheegtay in sii doon doonto isla markaana ay doonayso in ku reejiso xukuumadda Moscow sida uu sheegay afayeen u hadlay Moscow arrimahaasi waa arrimaha dhanka diblomaasiyadda ee ugu dambeeyay ee dhacay 30 saac ee soo dhaafay sidoo kale waxa jiray in Israa'il gudaheeda ee dibad baxay ka dhacayeen labadii maalmeed ugu dambeeyay kuwaasi oo idigayeen qaar ka mid ah qoysaska ehelada ee maxaabiista ee hayaan Hamas sidoo kale waxa jiray in dalka Mareykanka lagu xiray ilaa 200 oo banaan baxayaal ah kuwaasi oo asal ahaan yuhuud ah kuwaasi ay kaga soo horjeedeen gardarada ee dowladooda ay ku hayso shacabka reer Falastiin kuwaasi oo ciidamada booliska ee Mareykanku ay ku xireen gudaha dalka Mareykanka meela dan oo kamida in gobollo kamida dalka Mareykanka oo dibadbaxyaasi ay ka socdeen wili waxa socdo in isgaarsiinta iyo waliba in biyihii iyo korontadii ay wili ka maqan yihiin qasa waxaan la tilmaamay in wili duqayntu ay halkeeda ka socoto waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan wadamada Islaamku ay Allah uga barayaan in Ilaahay u fuuday dhibaatada shacabka reer Falastiin ee Yuhuuddu geysanayso intaas aan jana ku soo gabagabeeyo barnaamijkeena aan ku falqeynaynay arrimahaasi waxaan igala qayb galay aan ku sheegay Mustafa Masanta danka farsamada ka gaadhi waxa uu ahaa in engineer Maxamed Ayub danka in kaamiraduna waa Cali Yasiin siyaasina baad galiyo inoo la kulantay waxaan maaba barshaweyn toban la socodsiinaya in shirkadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo tiknoolajiyada ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid waa union.com adigoo kala soo degaya Apple Store-ka iyo Google App Store-ka si fudud markaas lacagu ay ku gaarayaan eheladda iyo asxaabta joogta guud ahaan badalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah markaad adeegsanaysid application-kan cusub ee union.com wuxuu ku fududeynayaa lacag dirista isla markaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan application-ka union.com adeegsada
وحبذا أي كتشب أنت أما كرتي سنتها الشركة ده هكلا العجها دريه يعني لما وجان أديك والله عج دريه أي العجنا كودك ما يساعي هم وجان إن اللحير رتان ما ملك سرقيه سفاري ماني ترانسفير يوليبا أبليكيشن كا يونيون ريميت دات كام أدو أديك سنيه